Ooyinta cunugan yare waxay ka turjumaysaa heerka gaajada iyo nolol xumada haysata barakacayaasha ku nool deegaanada Koonfur Galbeed. Kaamba koongo ku kooyni aragday seddex bilood ballan soonga afartaane ee habad walnaniin qaraami mi habad kale mahalna baahangna looleeg amni looda nooni jiilala dhammaay dhibkaasana haay. caafimaad darro ayaa ka jirta kaamamka ay ku jiraan dadka soo barakacay. Waxaa jira ilaa hadda gurmad aan badnayn oo laga sameeyay arrinkaas. Haddii aan ka bilowno waqtiga abaarta ay bilaabatay, xanuunada ugu badnaa ee isbitaalka gobolka Bay bukaanadii soo gaaraayay 26 December waqtigii abaarta ay bilaabatay waxaa dilaacay cudurka loo yaqaano shoonbiyoodka, kaasoon hore aan ugu jirin magaalada Baydhabo. Waqtigaas ilaa hadda tirada isbitaalka soo gaartay total aan haddaa uga hadlo amba si guud waa 5772 qof ay soo gaartay. Run ahaantii isbitaalku uma uusan diyaarsanayn waxaa la yidhaahdaa cudurkaas shuwanbiyoodka ah si xaalad emergency uu ku bilowday. Anagoo kaashanayna guddiga abaaraha Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo sidoo kale wasaaradda caafimaadka iyo maamulka isbitaalka iyo shaqaalaha isbitaalkaba, waxaan go'aan ku gaarnay inaan u sameyno xarun si degdeg ah loogu badbaadiyo dadkaas uu soo ridanayo cudurkaas shuwanbiyoodka ah. Gurmadka iyo gargaarida barakacayaashu waa hawl uusan ka aamusi karin qof walba oo damiir leh. Fadlan u gargaar walaalkaaga soo barakacay.